dabadeed runtii inay maanta ciidina kaba ma mooganaan malaynaya xaaladda maanta dalka ka jirta dhulka qaar dad wayba soo xiroodeen waa horaan u soo jeedinay in xaalad degdega la geliyo dalka waayo lamaba gaari karaba dad dhulkiina wuu ballaadhan yahay dadba hadda xaaladdooda waxay ku sugan yihiin ilaa hadda aan loogeyn oo xooliina ka dhammaadeen markaa soo jeedinteeda koowaad waxa weeye dadki in meel la isugu keeno oo la ururiyo oo wax kastoo maanta lahayo shaqayn la dhigo oo dadka si loo balbaadin lahaa falagweed la qabto runtii mudanayaashan in badan way ka dhawaajiyeen guddi in golaheennuna inuu rool ku yeesho guddi laga saaro guddidii heer qaran ee abaarta in badan dabada kaga soo jirayna ani waxaan qabaa guddidaas way dadaashay tamartooda xaaladii baa ku tiro badatay in iyagana la waraysto loo yeedho marka loo yeedhana guddi halka laga magacaabo oo guddidaasna la hawlgalaan oo sidaa markaa labadii ay dadkii u wada hawlgalaan maanta waxaa la og yahay in meelo badan xaaladooda aanay caadi ahayn waayo xoolihii baa ka dhammaaday dadkii hadda sidaa la sheegayo gobollada bariga dadkii u qaxay markii ay geedihii dhammaadeen wixii ay ku soo noqon lahaayeen bay leeyihiin meeshiina biyo la'aan noqoto inkastoo markii hore si fiican loo soo dhaweeyey haddana labadoodiiba xaalad caadi aan ahayn bay galeen marka aad baan u soo dhaweynayaa mudanayaashii ka hadlay waxaanu ku soo ururinayaa howlgal fiican baa loo baahan yahay miisaaniyadda haddii loo soo noqdo mudanayaasha waa laga jaray lacag laakiin miisaaniyaddeenna golaha wixii kharashaadka iyo shidaalka ahaa in xagga abaaraha loo leexiyaa muhiima wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu